tahay in anoo soo gabagabeyntoona su'aalaha aan aad kaaga mahadcelinayo sida aad maaragtay nooga aqbashay. Waxaan jeclaan lahaa dowladdan runtii xiriiro qoto weyn ayaa laga doonayaa, waddankana dhibaato badan ayaa runtii ka muuqata. Fuzio, khilaafaadka hadda u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada Soomaaliya maxaad is leedahay waa laga qaban karaa? Ma qeexi kartaa maamul goboleedka aad sheegayso? Waxaa jiray hadda arrimaha Kismaayo oo kale way jireen Jubbooyinka, oo adiguba aantaad u tagtay Kenya aad macnaha dadaal badan u gashay arrimahaas oo kale, sida lagu dhameyn karo? Wax horta khilaafaada anagu kolleyba anagu Kenya anagu Kenyan marka cilaaqaadkeena aan soo hagaajinayay waana ku guuleystay maasha Allah. Dhulkan la leeyahay Jubbaland gedo shabeellada dhexe iyo shabeellada hoose weeye waa rijanadii 18-kii hore ee Soomaaliya 3 gobol oo kamid ah. Dad kale ayaa xaq u leh inay soo saaraan dowladaha ay doonayaan, administration-ka ay doonayaan, maamulka ay doonayaan, dad kale baa xaq u leh. Dowladda dhexe waxay ku taageeraysaa inay u sahasho si ay hawsha magaraysa ugu sahlanaato. Laakiin wax iska horjeeda iyo wax dowladda shalayta wasiirro badan baa tagay, waad la socotaa daraad maalintii dhaweyd. Sidii qeyr caadiyeeda loo soo dhaweeyey waa la daawaday, dekantii airport-kii meel walba way tageen. Soomaaliya xuduudaheedun baa xoogga dowladdu ilaalinaysaa, laakiin dadka waxay ku ixtiraamaysaa mid kastaba inay iyagu administration-nadoodii samaystaan, gacanna lagu siiyo, laga taageero. Waa taa ugu dambeyntii.